وزيرك وزارة الدين تيا وقافت الصومال لان شي خليل وزيرك وزارة هولا قود قاديد كيا قريين تصومال لان علي مريحان وزيرك وزارة خيرات كبية الصومال لان باشا علي جامع برا سابك قبل كسناك أحمد عبد الفلي يقو دومي يكو حيقين كقود دا قرمت كابارا الصومال لان شيخ عوي الفاتح ايا قيلا دان دق دقا كديري حالة داباري ديكا چرتا قبل كسناك وحيناكو باغينين قرم دق دقا للاسو قار دادكا يابارو نافيين اي قبل كسناك ساكا ورقبتان وا قبل آدي آدو بلارن او رونهان لي قبل كميرا بلن او رونهان تي عن اوارتاني كشي بباشرة روبنا عنو كتيحي واد صواركتين واد مرتين ان ليهن ايا ساعات وزراء ايو قد دابارا هير قرنبا ee aku aragteen meela qarkood biyadamiski ba hadda laga wada iyo gudida abaaraha wixii ahaysan iyo madaxweynaha ku xigeenka in si degdeg ah oo ma garanaysay in siday tahay in loo soo gaarsiyo dadka tabaleysan waxay u baahan yihiin beera laga caawiyo kuwi xoolo ka dhinteen waxay u baahan yihiin xoolo loo iibiyo laakiin waddanka intiisa kale runtii roobku aad iyo aad buu yari intii ku soo hadhayna aad waxba ka iibsan kariin inaad gacantu Ilaahay u taagto weeye marka dowlad iyo shicib iyo waxaanu u baahanahay hadii Ilaahay ka dhigo in la isu naxariisto ayaynu u baahanay Ilaahayna aynu barino marka laga soo bilaabo gobolka Togdheer ilaa gobolka Sanaag Bari waxaa jirta roob yaraan iyo abaar sii kala daran haw daraado gobolkan ee Saraar iyo Sool iyo Haysimo iyo Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed intaba waxa ka jirta abaar runtii biyo dhaamis baan ka jiray meelaha wax lagu sheegaa meeshaana waa loo guuray marka xaaladda abaaraha ee gobolkan iyo gobolka kale ee Soolba waa xaalad emergency ah marka taa waxaanu madaxda qaranka iyo cidi kale ee muxsiniina wax tarisaba aan u sheegaynaa in xaaladu xaalad emergency ah tahay waxaa jirta guddi abaareed oo qaran oo wasiirka diinta iyo waqafta iyo culimada halkan joogta ay ka mid ahaayeen oo iyaga laftooda indhahooda ku arkay xaaladda abaarta dhinaca galbeedka dalka way abaartu u badnayd roobab badan baa diiftii abaartu waa jirtaa laakiin roob wanaagsan badan baa ka daayay laakiin dhinaca bariga roobku waa ku yari aad iyo aad iyo aad buu yari marka taasaa keentay halkan inaynu maanta dacwadan iyo dhawaaqan aynu ka jeedin ilaahay inuma waayno ilaahay waxba inuma waayin ilaahay inuu haya waa gacan weyn yahay haddeen dhammaanteen barino waa irbad waxbad irbad la geliyey ka liidatee wax ilaahay na siinaya marka innaka ilaahay u baahane ilaahay baa doonaya subxaana tacaala inuu laabano inu barino aan gaar runtii wasiirbaasha waa runtiis magaalooyinkii tuulooyinku baa lagu meereysanayay laakiinse waxaan u baahannahay in dadka reer guuraaga ahaa runtii ay gaadho saakuleetu gaadho biyuhuna ay gaadhaan ilaahayna waxaan ka baryay subxaana tacaala baaqayna si inuu noqdo baaq meel dheer gaadha oo dhegta dadka maartay mas-uuliyiinta gaadha oo runtii iyagoo dadaalaya haddana dareensiiye dadaalkaasi inay u baahan tahay inay u baahan yihiin in degdeg looga soo jawaabo. Cabdiraxmaan Axmed.